waxaa kale oo aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay tiktok igala socdaan marka tiktok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo marka sidaan dhan inay saameyn u leedahay xildhibaanada xataa ay member ka yihiin umaana leysan marka hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay waxaan kale oo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne qorqor oo tiktok ka duubay oo kula eegay joojaaga duubina marka wasaaraddan waxa waa wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waay marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo wanagasmid adiga iska daayay oo soomaaliya iska daayo burbur iyo dhibaato ku haysata dowladuhu horumaray waxba ka qaban karin laha tiktoka siiba tiktoka in la xiro waa ku raacsanahay sababtoo ah ebel videoyaashiisa oo ebel toban sekend iyo soddon sekend iska ahaa iyo daqiiqado iyo antel garaa baalka laleeyo dadka baalahan magacyadooda ma kala qaana dadka qaawan gabdhaha qaqaawan soo saara waa in iyo qamaarka waa in laga qabtaa dalka oo laga joojiyaa wanagasmid isaganayo in loo yaro kaadiyaan jeclaa anugu weli kamaan arsano waxay kaga maqan aduun fara badan faa'iidadoodii iyo faa'iido darada ay bulshada u hayaan waxaa badan faa'iido darada ay bulshada u hayaan iyadoo saacadihii ina weydaartay dowladda soomaaliya ay shaacisay in gebi ahaan dalka laga mamnuucayo isticmaalka applicationada kale ah tiktok telegram iyo wanagasmid oo badi ay isticmaalaan bulshada soomaaliyeed oo u badan dhallinyaro rag iyo dumarba leh qaybna ay ka yihiin dadka isticmaala aaladahan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya qaarkoodna golaha shacabka ka difaacay in la isticmaalo tiktok maadaama lagu soo bandhigo fariimo kala duwan waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay tiktok igala socdaan marka tiktok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo marka sidaan dhan inay saameyn u leedahay xildhibaanada xataa ay member ka yihiin umaana leysan markii hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay xildhibaanadan inay kusoo biireen tiktok waa ku maasaye ha yeeshee dowladda ayaa uga digtay shirkadaha bixiya adeegyada internetka ee loo isticmaalo aaladahan in laga bilaabo 24-ka bisha oo ku beegan maalinka khamiista ee soo aadan aan guud ahaan dalka lagu isticmaali karin aaladahan wanagasmid tiktok iyo telegram waxaana shirkadii fulin weysay amarka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan sida lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda soomaaliya mudane jaamac xasan khaliif intaasi kadib telefishinka c b a ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a bulshada ku dhaqan caasimadda muqdisho si ay aragtidooda uga dhiibtaan go-aanka ka soo baxay dowladda soomaaliya ee lagu joojinayo isticmaalka wanagasmid tiktok iyo telegram oo dhallinyaro badan ay u isticmaalaan mid ay ku soo bandhigaan fariimo kala duwan iyo majaajillo inkastoo qaybtood ay u isticmaalaan mid ay ku soo bandhigaan fariimo anshaxxumo ah oo dhaqanka iyo diinta islaamka ka fog waa kuwan qaar ka mid ah shacabka muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay taa markaa aragtideeda ka dhiibta waxaan leeyahay saddexdooda markii laisku daro faa'iidadooda iyo faa'iido darada ay bulshada u hayaan waxaa badan faa'iido darada ay bulshada u hayaan saddexdooda in la heraana aad baan ugu taageeri lahay dowladda iyo guud ahaan keligooda ma ahaane wax kasta oo baraha bulshada ama guud ahaan bulshada ku haayo dhaqan xumo iyo anshaxxumo ku haayo dhaqaale burbur ku ridaa in la heraana aad baan ugula talin lahay dowladda tiktok iyo telegram talabada iyaga arrin baryahan dambe waxaa ka socdaa waa laysi soo qarxinaya ayaa arrimahan wanaagsanayn marka iyaga waan soo dhoweynayaa in la joojiyo wanagasmidna waxaan leeyahay to wanagasmid isaganayo in loo yaro kaadiyaan jeclaa anugu weli kamaan arsano waxay kaga maqan aduun fara badan laakiin wallaahi wanagasmid wuxuu ku hayaa bulshada dhib weyn buu ku hayaa siba ciidan baryahan dambe waxaan arkanay iyadoo maxkamadii maxay tola uu haystaba wanagasmid marka dowladdu hadday arrimaha wax ka qabanayso way wanaagsan tahay waana soo dhoweynayna dhibaatadiisu wallahi aad bay u ballaaran tahay waxaa dhacasa inuu xaafada bilaan xaafado fara badan inuu biilkooda iyo waxay ahay tolooy anigaygana marka haddaanan tusaale ahaan iska soo qaado marar badan waa isku ciilkaandiyay aniga ra'yigayga tiktok baalka la yidhaahdo iyo antel garaa baalka laleeyo dadka baalahan magacyadooda ma kala qaana dadka qaawan gabdhaha qaqaawan soo saara waa in iyo qamaarka waa in laga qabtaa dalka oo laga joojiyaa haddii dowladu jirto saameynta ay ku leeyihiin bulshada dhaqan xumay soo saareen waxay soo saareen dhaqaale xumo wax kastay soo saareen dalka uma fiicna dadka uma fiicna shaqadii la qaban lahaa oo dhan oo dalka loo qaban lahaa iyo dadka iyaga hortaagan waa in laga qabtaa dalka arrinkaas sida horta usoo baxaan aan u maqalnay ahayn halay horta niyaho saddexda waa isticmaalaa marka runta laga hadlo run ahaantii horta inkastoo la dhigi karo cillado badan way leeyihiin saddexdaba haddana waxyaaba tiktoka siiba tiktoka in la xiro waa ku raacsanahay
صوت فيديو شيء صو إبل بتوبي سكينيو صوت السكين إسكا هاي دقيقة خذو أو برنامج جد لوجو سو جبنا عدد كان عدري بيجرتين حماس دو لوجو بدل عربتو نون إكسبيت كانوا عدري من عصير إن شارات كي وحاول على اليرة صو مال أنت بدنا نوض خاطي تدفع سنين تدفع فان سنين بو نحن هانتي والله يعني تيك توك اللي حروق كرة عصنا هاي ون إكسبيت اللي حروق كرة عصنا هاي لكن تلجرام كحاول نحاول فيديو هالكلاتو يا برنامج كلاتو دك خار خلاص عدان مركي عشرة مركي كمرة عصير رونا هذه تلجرام كمرة عصير labada baad baan u taageeraya laakiin horta muhiimadu waa weeye sideed u aragtaa waxa ka muhiimsan in la qafilo in awood loo leeyahay horta ka muhiimsan waxa weeye nagu wareerin madadaalan waan arkaa hadda wixii hala close gareeyo ma la qabanaya wana gasmid adiga iska daayay oo Soomaaliya iska daayo burbur iyo dhibaato ku haysatay dawladdu waa horumaray waxba ka qaban karin la oo yurti adisaaba wax ka qaban karin loo Ethiopia Kenya waxba ka qaban karin la oo ka awood badan oo ka dhaqaale badan oo waa maasantahay waxaan u arkaa anta hadda la sheegay oo warka ka soo baxay in la xiro muhiim ay u tahay shicib go'an oo muhiim u yahay ko diinta waxa horta oo saameen ku yeeshtay TikTok-ga saameen ku yeeshtay maadada ugu horeeyda ee Telegram-kana waxyaabo badan oo system-ka magaalada uu qaldaya jiro Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo account-kaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo kumare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet